waxaa waxa jooga ciidankii oo ka badan intii hore ciidankii oo ka maro wacan baa jooga ciidankii oo ka hub wacan baa jooga baa noo jooga diyaar noo ah waxaa waya habeen kasta waxaan ku joojinaa oo habeen kasta aanu waxa waya ku celinaa qoraxlaha qaadinay jooga dad islaama waya ku duulina anu waxaan marka xigta waxaan arkayay ninkii muuse biixi oo dibi marinaya meeshii uu awal hore xoogaha mirin jiray kaarayaashii isaga xoogaha dibi soo kaliifay oo noolaha xayawaanka ah dabada waxa u soo xiday oo meeshaa jiidayaan arkayay maanta waxaana rag baa ku baday oo rag baa baday waxaan arkayay waxaan dhaqanka soomaali u lahay inuu riyo la rarayaan arkayay riyo la rarayo oo aan aray anu soomaali dhaqan ay u leedahay xoolo riyo oo la raro maan arag waxay ugu cusub bay ahayd maanta yana mid bay ahayd intaa kadib waxaan u sheegaya ninkan ayaama waxba uruurinayay waxba wadooday haddii uu isa soo qaado isa soo kaliifo waxaad ogaataa waxaa jooga jiidda niman dhalinyaro ah oo waxa weeye jamaahiir la dhaho oo dhegaysta suugga iyo telesawinka meesha kasoo dhacaya dhegaysta oo ku orda say afka usoo qabsadaan baa jooga horta kuwaasa kaasoo horreeyaan leeyahay haddaad caqli leedahay oo aada waxgarad aad tahay oo qof bini aadanaho wax kala garanaya aad tahay waad ogeyd kal hore wixii kugu dhacay waad ogeyd weli waan kula saayirnay saasaan kugula saayirnay oo waxa weeye jidgooyo kumaanu dhigan oo ciidanka isbaxayay waxa weeye qayb badan baanu daynay wixii markaa la haaban karay un baanu qabannay waxa weeye muusow haddii aad isoo qaadid waxaan raahay nama jiro dal ma jiro waxa weeye wax badan baa naga maqan annaga wax badan baa naga maqan isi haddaana wax badan baa naga maqan saasaan ku ceshanaynay dhalinyaradeeda iyo ciidankagaga sharaftale ee isii khaatumo aan u hortaagnayn haddii aad isoo qaadid waxaad ogaanaysaa wixii meeshaa ka dhaca inay ka duwan yihiin wixii hore waxaad ogaanaysaa inay waxa meeshaa ka dhaca aysan u dhowaanahayn wixii horey kugu dhacay saddex jibaar iyo laba jibaar baa ka badan doonaan hadduu allaydmo waxa naga maqan ee aanu tabanno ayaanu gaadhanaa insha allah hadduu allaydmo taa ku biyacab taa ogow waxaa weeye waxaa jooga ciidankii oo ka badan intii hore ciidankii oo ka marar wacan baa jooga ciidankii oo ka hub wacan baa jooga baa noo jooga diyaar noo ah waxaa weeye habeen kasta waxaan ku joojinaa oo habeen kasta aanu waxaa weeye ku celinaa qoraxlaha qaadinay jooga dad islaama weya ku duulina anu waxaan sugannaa bes inaad daandaansi aad samaysid baan sugannaa insha allah ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa meel kasay joogaanba waxaan kala ku darayaa intaa dagaalkan boqolkiiba toban baa harti galay harti baan kula dagaalamin daarood baan kula dagaalamin cid kalaan ku arag waxaa weeye in yar oo weliba faraguudkooda ayaa kula dagaalantay oo kula dirirtay haddii ay wax dambe dhacaan waxaad ogaanaysaa in hargeysa waxa weeye galbeedkeeda iyo berigeedaba lagaa soo gelayo wabillahi tawfiq anigoo ah masar cabdullaahi yuusuf jaamac garam garam joogana dugsiga tababarka ciidamada ncc goosha cadde waxaanu halkan maanta isugu nimay inaanu gurno qashinka annagoo xusayna 18 May maalinta qashin gurka khaatumo ncc iyagu meesha ay soomaaliyaan uga baxday maalintii dowladda annagoo maalinta qashinka okay waxaan intaa uga faa'iideysanaya oo uga gudbaya ciidamada xaquudirirka jamaahiirta ncc meel kasta ay joogaan waxaan u gudbinayaa fariin waxaan idiin sheegayaa xoogaagii hay-adda ahay ee muuse biixiya ay soo ururiya waynu sugaya hadaagi waa sugaynaa goosha meesha la yidhaaho caynaba iyo oogiyo maaha xadkeen waxaa iloo badana kirir meesha la yidhaahdo lebi gaatana ama kirir nin walba sida uu yaqaano weeya xadkeen hawlkama daawooyinow weli waa hogadii ku soo dhawaada ciidamada ncc waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad xoogaaga yare laga soo uursaday meelaha afrika iyo ninka la yidhaahdo jabuuti inta yare naagtii soo bixisay oo inaynu soo aftarno bishan gudaheeda oo ayna sugin weerar baa laydinku soo qaadayaa iyo waxa lagu sheekeena oo waxba kama jiraan xoogaaga yare hadiyadee lasoo ururiya aan soo afgoosan waa in yaroo lasoo ururiyo khaniimo ah idinkaan hubka ini ka tirihanna waa ballan ilaahay waa kitaab baan ku maraya inaanu ini ka tirihanno waxaanu ognahay awooddeeda iyo kalsoonideeda iyo ciidanka iyaga waay subnaa annagu war muuse iyo isaaqba waxaan u sheegayaa wallaahi oo billaahi oo tollaahi harti kama gelin dagaalka harti 99% marka halkaa la dhigo inaan inaysan ka gelin fallarka inta ka soo hadha
حتى دول بانت ينكجلين بد بات كسوة سعطة بدوين بات كواد هفنسا وحالر كدو انتا مركي ندقال سغوني ما دنو ما انتا هدا ديبو صون غطو او داد كالا دالي اي عرورا اي سكولا لات كسوة كحيسي هدي لغالا هدوه والله بالله تالله وحبت ديبو قرن قرن مايان وليبا كتاب جامعا كومريا انا يندب وحبه وقرن قرنين إن آن هريرين أنه أوقب قبن أنه ورأى اللهين الله دوية عرورتين الله را سيدة آذ وشبتين واد قرن السان ما أنت وإني الدردار ولين أنه وحانو لي شاقنا أنا أقول والوين وحانك قباتت كادبات تذكر بحدون تا إيا هلاق إيا قب قب الشغا ورأى إسكاء ورأى عرورتين مقرصوة إسلام إلهي هداتهين oo inaad ifka ku sii noolaataan aad doonaysaan qabsada caruurtiina oo dadkiina yaan layn ka laynin hadii taa aad garan waydaan barita wixii yimaada adduunkuna naguma cambaareeyo idinna nooguma cabataan haddaad ilaahay taqaanaad weeye idinkuna nooguma cabataan adduunyaduna nooguma cambaarayso waxba maanu geysan waxba ini maanu dhibin dalka yagii baanu idin ka saarnay oo keliya وحين قاري إذنك هاي سكاني هبك إذنك هاي هدي هاد هبكين لاتشوك ويدان إيا رقين إذنك هبك إينا ودوني أننا وانو إنك لاحرنا إذن ندي بدا هدو رادين السان أنكو ما برادين أنو ما ندوننا إذنك هانو إنك قاضنا إذنك هانو هبك إني كتري أنه وابل ملاهي وكتاب أنكم مرأي أين أنو إني كتري أنه وحانو أغنى يا واد يدي كرسوني دي يده يا إذا كيجا واي صبنا النجو وحن وقنا هنا ننتقل كيجي دافن وان حكم السنة هاي وحن لا يمدحونا خاتمه بقول كيف بقول والسلام يا ولا حكومة جرادة يا بلشجة هرتي يا دارود وين السلام يا الرحيم الله يسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مركه هورا وحنو ما هدعلينا يا قبلهن الله بركيو وآي هورك عيسو قدوميو هودا قبل كسول حليمة ديرير قبلها وحن لي هكشرو تشوغا ميلا تشوغ تام قبلها هرتي وحن دمان توت كل ريبي مايو ميلا تشوغ تام بشرو تشوغا ليه waxaan isleeyahay halgan kan quruxda badan iyo dabaal deggan ee nagu jacayd ku dabaal deggayno gabdhaha suura galiyay gabdhaha laantood xun oo suura galeen aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya meel aad joogtaan idin kala reeb maayo dal iyo dabad waan ku faraxsanahay gabdhaha harti waa ku faana allah idin barakeeyo mar labaad waxaan mahad celinayaa nimankii qaawiyay ii door oo runtii kaalay aad waan ugu faraxsanahay balay ninkii soo jiifsa laga waayo soo joog laga waayo soo jiifsa laga hela soo jiifsa waa baynu ku qasabnay soo joogaynu ka kari weynay nadaayaynu ka kari weynay amaana siin ka kari weynay dhul ay leeyihiin ma rabno dal ay leeyihiin ma rabno hantidooda ma rabno dhiigood way naga xaaraan laakiin qofku hadduu dalaal noqdo dhiiggiisu waa ku xalaalowaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wixii ku dhacay waayo way naga kasbadeenay haddana hadii wax la leeyahay cun maqlaayo nuux taanigo habeen dhaweydle aan shaqo wacan meel kasta joogtaana nadaafadu waa maanta 18 ka meel walba laga xusaa maca tuulooyinka waa in laga xusaa anigu garow aan uga yimid
أنا لا أعلم ما تشوكس، تراك بارسكا وكا فراي غاري غانو لايو. كرو وانا غايو. إنا كاسكا مانتا كايب غرو، غوتش أدانا ريفيو، مراغا ريفيو، أوسكا غو مصبحية كاكاتيان، إنا كاهين، إنا ندقو، مانتا ماشا ديار بانو. أمبريا وأنا لا أعرف ساخاتمو. أقوى أقوى سانا، فريمان وحالاي. وأنا يا برو برو عروسكا برو عروسكا برو عروسكا. سوكا كاني، ومان حسوستي يقيم هذا لي. ودرين قاري لي هذا هاي وحويان ماشني وتاريخ دربة هاي قوتش عدى وحنا لي قوتش عدى دم غش شيبان كون معنا هنا يا قوتش عدى دم غش شيبان كون معنا هنا يا وهل كوكو جبن شري أدوجي جماد كودي ومشوكو جبن شري نعبك جماد كودي قرعست أيوه وين كوع أدوجي قادي شري وهل كي لغو غوي يو مالين لغو جنبي وقسي الباهل يو ويل الوضع قنتو وقسي الباهل يو ويل الوضع قنتو بيركو يكو غوي يرو قادت كي باي فرتين وانتو ومالي وين وحان تشوقنا قوش عده هالكا وحا يسوقو يمي اوركا هوينكا قبل كصالة يهو قايمين ويسو قدوبيه اوركا هوينكا قبل كصالة حليبات دير تشابع يو gutadi dagareed een gooca cade dalka xoreysay iyada oo ka qayb galay maanta halka waxaan isugu nimid qashinkii oo ah aidin may oo ah maalinta gobolada ssc laga gubi jiray qashinka aad baan u faraxsanahay oo ah maalinta ugu horeysay intii dalku xoreobay oo aan anaga xor ah qashinkii aad ugu karo waxa weeye maanta waxaan taaganahay maxay ahayd toy gooca cade een dib dabadeed dheefti anigoo u taagan baan maxay haytay maanta halka qashinkii ka nadiifinaya ma sha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay maanta aad baan u faraxsanahay meeshani waa maalintii laga kiciyay maxay haytay Muuse Buuxi meeshii halkaas ahayd meeshan farxadda kula suuxay gabadhii qaaday baan ahay gooc cadaa iga badbaatay banaan ma tahay buruud weyn oo hartigii guul ma soo bandhigay nimanka daarood Ismaaciil duruux xukuma siyaasadda qalinka ragga suuqa looga haray siyaasadda qalinka ragga suuqa looga waxaan ugu guraynaa qashinka ila saaka alxamdulillaah rabbil caalamin maantana qashinkan ugu guraynaa birina dagaalkaanu galeena hadii lahay ka dhigo muuse waxa soo wadidii hadiyadaha waan u fadhinaa hooyooyinka dhalay caruuraha iskuulada laga keenay waxaan leenahay geeridoodii baa iska soo fogaayseen ee qabsada ciyaaladiina hadii kalena shaqo waafi ayaan ka qabanaynaa insha Allah bismillaah kariim hadalka waxba ku dheeraan maayo saako dhanba la hadlayay taliyaal baa hadlayay abwaana iga dambeeya balanteenu maanta waa qashin guris birina waa dagaal.